dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa shuruud ugu dhigtay etiobiya in ay ka laabato is-afgaradkii somalilan ee badda si ciidankeedu qeyb usii joogaan gudahaee soomaaliya tan ayaa ka dhigan in soomaaliya ay itiobiya u oggolaan doonto in ay qayb ka noqoto howlgalka socda ee beddelaya admis haddii ay itiobiya ee ka laabato is afgaradka somalilan oo xiisad xooggan ee ka dhex abuurtay labada dal ra-isul wasaaraha soomaaliya mudane xamse cabdi barre oo ka qaybgalay kulan dadweyne oo su-aalo lagu weydiinayay ayaa si cad u sheegay in itoobiya aanay ciidankeeda ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee admis lagu bedelayo haddii ay diido in ay dib ugu laabato heshiiska ay la gashay maamulka somalilan xamse ayaa xusay in dooda eefeeraalk ee soomaaliya ay gudbisay qaraar ka dhan ah xadgudubka etiobiya iyadoo hadda laga sugayo xukuumadda adisaba in ay ka laabato haddii ciidamada ciidankeeda laga saarayo gudaha ee dalka haddii ay etiobiya aysan ka noqon heshiiska ay la gashay maamulka somalilan ciidankeeda kama mid ahaan doonaan howlgalka socda jhaddii ay kusii joogaan magaca kale ayay yeelan doonaan ayuu yihi ra-isul wasaare xams cabdibare waxa uu intaasi ku daray in haddii aanay ixtiraam u muujin midnimada iyo wadajirka soomaaliya in aan etoobiya laga <laughs> aqbali doonin inay kasii mid ahaan doonto howlgalka midooda afrika ee fasaxa ka haysta golaha ammaanka ee qaramada midoobe go-aanka dowlada ee faraalka ee soomaaliya ayaa imaanaya xili bisha soo socota ee sibtember loo ballansan yahay in wejigai saddexaad hada ee wadahadalka soomaaliya iyo itoobiya uu ka dhaco dalka turkiga iyadoo uusan weli muuqan wax isku soo dhowaansha ah oo labada dhinac <sighs> dhanka kale shirkada diyaaradaha etoobian ireland iyo fly dubai ayaa deg deg u cusbooniysiyay xogta duulimaadkooda iyagoo raacaya duulimaadkooda hargeysa ee ka dhigan ee soomaaliya amarka hay-ada ayaa u dhignaa in duulimaadka diyaaradahaasi oo ahaa hargeysa somalilan la bedelo hargeysa ee soomaaliya maadaama hawada dalka oo dhan ay maamusho hay-ada duulista rayidka ee doloda federaalk ee soomaaliya isla maanta shirkadaha diyaaradaha etoopian ireline iyo valy dubay ayaa shaaciyay in ay u hogaansameen amarkaasi isla markaana ay duulimaadadoodii hargeysa ay ka reebeen somalilan falai dubai ayaa raacisay si hargeysa soomaaliya halka etoobian irelan ay kusoo koobtay keliya hargeysa inkastoo aysan caddeen haddii dowlada federaalk soomaaliya ay ku qanaci doonto middaas durbadiiba dadka reer somalilan ayaa ka carooday arintan iyagoo ku andacooday in shirkadaasi ay ku xadgudbayaan qarinimada iyo madaxbanaanida somalilan maadaama ay u hogaansameen awaamiirta dooda federaalk ee soomaaliya ana waxaan aad iyo aada uga xunnahay ficilka vali dubai iyo falaay etoobian ay uga xadgudbeen qarannimada iyo sharafta dalkeena kadib markii ay u hoggaansameen go-aamadii iyo awaamirta maamulka muqdisho ee fashinay oo ahaa in ay meesha ka saareen duulimaadadoda somalilan ayuu yiri mid ka mid a dhalinyarada hargeysa hay-ada dulista rayidka ee soomaaliya ayaa shalay amarkani soo saartay iyadoo oo shirkadaasi u cadeysay ciqaabta ay muteysan doonaan haddii ay fulin waayaan amarka duwlda federaalk ee soomaaliya maamulka somalilan weli kama hadlin arintani waxaana markaasi laga sugayaa go-aanka ay ka qaadanayaan shirkadahan u hogaansamay amarka dolada federaalkee somaaliya kaas oo meesha ka saaraya magaca somalilan oo hargeysa ee ka dhigaya magaala soomaaliyeed diyaarada etoopia irelan iyo vali dubay ayaa markii hore ku duuli jiray hargeysa somalilan balse hadda waxay ku duuli doonaan hargeysa soomaaliya taasi oo baabi-inaysa riyadii gunigoosadka maamulka somalilan